الشخص الشيري أي شعيي إن مالدة خميسة وكواجة يهي مقالة لاسعانو دي حرون تقبل كسول أحد دمانتا مركا لغريبو وحاكها دي صدح مال موضو قرى صفر كالشيخ عبد الله عمر عبد الدولي الشيخ الشيري أي كوا دن ديقانة بوتلان إيه سوماليلان غارة هانا مقالة وكفرن يهي دارو توبة تو إيه لاسعانو دي حرون تقبل كاسي سول halkaan horta quraanka uu soconayaa halka uu soconayaa oo ka harayaan haa waa ka harayaan halka uu quraanka uu soconayaa insha Allah bukaanadan ku soo xoomay sheekha ayaa inta uu san ka hadlin safarkiisa waxa ay dareemayaan saansaan ah inuu sheekha ka socdo xarunta Muqdisho sidaas darteedna doonayaan inay ka faa'iideystaan su'aalooyinka ay qabaan hase yeeshee sheekha oo dareensan hadiyaba intaas oo ruux saf u soo galeena ayna jiri karaan si la mid ah kubo isweydiinayaan ama boqolaalka cilaajka ku sugan ama ku soo socda su'aalooyin ah inuu sheekhu ka tagayo xamar iyo sida laga yeelayo quraan saarka lagu hayo iyo daawooyinka uu socdaba abukaanada ku soo xumaaya sheekha ayaa inta badan uu se ka hadlin safarkaasi waxaana ay dareemayaan saasaan ah inuu sheekhu ka socdo xarunta Muqdisho sidaas daraadeedna doonayaan inay ka faa'iideystaan su'aalooyin ay qabaan hayeeshe sheekha oo dareensan hadiiba intaasi oo ruux oo suf u soo galeen ayna si la mid ah isweydiinayaan boqolaalka cilaajka ku sugan amba ku soo socda mar hadii sheekhu ka tagaayo xamar sidee laga yeelayaa quraan saarka lagu hayay iyo waliba daawooyinka uu socday dadkii halkaasii lagu dabibayay shirka jaraa'id ayuu sheekh Rusheeyare uu ku faafayay su'aalooyinkaasi ka guuxaya dhammaan bukaanada iyo kuwa sheekha imika ku sugaya laascanood ee xarunta gobolka Sool rabaa in maalmaha soo socda uu sheekhu ku iman doono safar uu kaga baxayo magaalada Muqdisho waxaan rabaa halkaan inaan kala wadaago insha Allah ta'ala xaruntii magaalada laascanood gobolka Sool in maaragtay furmi doonto bidlaha albaari sabtiga soo socda insha Allah ta'ala taariikhdu ay ku beegantahay 17ka bisha waxa kala taagtiida yala waa maaragtay aaladii aan ugu talagalnay dadka in maaragtay aan ugu shaqeyno samacadihi iyo maaragtay dawooyinka dadka aan ugu talagalnay waa la dhiibay halkan waxa yaala waa maaragtay waraaqadii rasiidka dadka lagu qori lahaa dawooyinka kaarkaalka yeelana waxaan ugu talagalay dadka maareeyta ay qabilada raba ama dawooyinka raba in loo qoro baan ugu talagalay insha Allah ta'ala kuwan kale waa 10 xabo waxaan ugu talagalay emergency ahaan dadka aadka u liita baa loogu talagalay kaarkan tirada badan halkaan saarna waxaan ugu talagalay insha Allah ta'ala dadka quraanka la saarayo baan ugu talagalay insha Allah ta'ala sistamiyada iyo nidaamyada aan u shaqeyn doonana xilliga maarka dumarka loo shaqeynayo ragga xilliga loo shaqeynayo intaba waxaan dib ka soo sheegi doonaa insha Allah ta'ala maalinkii aan tagno magaalada laascanood biilahi ta'ala dhammaan dadka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maaraytay xarunta magaalada laascanood ay furmi doonto biilahi ta'ala maalinka sabtiga insha Allah ta'ala 17ka bisha ayna ku beegan tahay marka walaal hadaa awoodo umada muslimiinta halisi maaraytay wadaag insha Allah ta'ala si ay u sii ogaadaan walaal halka ku sugan halkaas uu gaari waa waxaan Ilaahay ka baryay subhanahu wa ta'ala safarka inuu Ilaahay fududeeyo anigoo nabad qaba halka inuu Ilaahay geeyo shaqadan halka aan ka sii bilaabi doona mid Muqdisho xaruntii Muqdisho insha Allah ta'ala si toos ah u shaqeynaysa ayada biinillaahi ta'ala xarunta markaan xoogo yar faafayn kaga bixiyo waxay ku taala
een meesha la yiraado een manhal hospital actisa een waa garoonka ku yaala ee kubada lagu ciyaaro ciyaartii halka uu ka dhici doona insha Allah ta'ala dad badan baa la sheegay la saacanood inay maareeytahay soo galeen een maareeytahay systemkayga iyo magacayga xaqiiqatan ku shaqeysanaya dadka ayay waxaan leeyahay hadii lacag ay idinka qaateen een kolbaaniga mayhi aniga Cabdullaahi Cumar Dawla la yiraada een waxaan ku soo wajahanay magaalada La Sacaanood een oo shaqadan aan ka bilaabi doona maalinka Sabtiga 17ka bisha imaatankeygan waxaan noqon doonaa maalinka Khamiista bidillaahi ta'aala een garoonka in badan oo kamid ah maareeytahay kooxo oo maareeytahay kubad ciyaaray oo ku ciyaareen oo lagu kala bediyay laakiin insha Allah ta'aala maalinka 17 ee bisha ku beegantay Sabtiga waxa ku ciyaari doona een aniga oo maareeytay kaashanaya awooda Ilaahay subhanahu wa ta'aala iyo shayaadinta iyo kuwa saxarada ee umada masaakiinta sixirka maareeytay ku dhibaateeyay ba halkaan ku ciyaari doona waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah ta'aala ciyaarihii maareeytay kooxaha ku badiyay mid ka daran inaan uga badin doono insha Allah ta'aala hada wabillahi tawfiq Xamse Jaamac Hussein Xamse Wowo Star TV Muqdisho.